doqameena loo arkaa iyagana nimankan kale layidhaahdo dhulbahante dad xoriyadii soomaaliya keenay oosoo baba laga aaminsanya dad gacanta lagu hayaa laga amisa horta daaroodku waa dad saas isku gumaysta waay daaroodka marka dad noocaasa oo aan wada noolaa karin waay dhulbahantaa marka maanta waxaa u furan inay aqoonsadaan dantooda oo maanta maamul wada maamul ay kusamaysa karaan u baxday inay ayada qaadaan laakiin gaajamac ninkalaleeyahay oo soomaalinimo u haaya aanu jirinin oo raba puntlandn inuu maaragtay xildhibanadooda wax kala cuno somalilan hadii maanta bajet ka soo galana u cuno alowna jabhad ahaayo meelahan duurka ah oo saaxa iyo dhulkan ilaa lga dhulkan laga saaray ku jiray hadda soo baxay waa baable hadday yeelaan warkooda

daarood midoobaya oo wax isku darsanaya oo wada noolaanayaa ma jiran dhulbaanto waxaad aqoonsataan meesha aad ka timaadeen aqoonsada maanta marka waxaa idoyn furan oo keliya waxa ay tahay waa laba waddo oo mid saddexaad oo ka baxda aanu jirin inaad toddobaiyo tobanka xillibaa nimankan majarteen layidhaahdo aad ka soo saarataan oo maamul idinku aad yeelataan s sc la yidhaahdo dawladduna kaabay dooneysaa waana ln kula socdaa sida aad yeeshaan haddaad diidaan marka oo sida hadda garaad jaamac garaad cali waa dadka u olo oleynaya in puntland laga sii mid ahaado oo puntland lagu sii hoos jiro oo xildhibaanadooda la daysto taas hadaad marka ogolaataanna waxa ay dhacaysaa in aad ku laabataan halkii laydinka keenay somaliland iyo puntland dhul lasku haysto oo dsbuted area ah in la idin aqoonsada imaaneysa haddee aqoonsi kumeel gaaraha dowlada federaalka idn siisay waxay idin siisan waxaa weye in aad maamul idinku yeelataan soomaali weyn aad maa ka mid noqotaan dhulbaantuhu marka maanta jooga waxay kala dooranayaan labada garaadcl kalayihaahdo garaad jamac garaadcali waa habhable doonaya in xildhibaanada toddobayi tobanka ah ee maamulka puntland ee macertenia ku jira inay halkooda sii ahaadaan sida ufal celiya markii dowlada qonsutan waa la ogaa ninkan layidhaahdo laakiin garaad ismaaciil ninka la yidhaahdo ninkaas nin xadaariya oo siyaasadda fahamsan ninkaas jaamac siyaad waa nin xadaariya oo siyaasada fahmsan bsel waay bini aadamka uxusn laguma sheego dhulbahant ninkaas markaa haddaad ku fayshaan

mana wada joi karo mana wadadi karo sabbtawa din sheega ma jarte waa aminsan yihiin inay daarood yag g ali badan yihiingu horeeyaan ug man badanyimisy mra waaminsan yahay inu u gaysaysanyahay ma aisaa aloo ar nimanka ogaadeen inay ugu tira badan yiiindaarood oo maay a sadex gobol iyo maay laba dawlad ay degaan ay aaminsan yi so ma doamea loo arkaa iyagana nimankan kale la yihaahdo dhulbahante dad xoriyadii somaliya keenay s ba laga aaminsan dad gacanta lag haya lam horta daaroodku waa dad saas isku gumaysta wy t tusaal kaloo aqaadn anaga hawiya agaal ayaangu horeeya mark hwiy madaweynii jamhuriyada gudoomiyihii gobolka taliy ciidanka madaweynihii statawaha haystaan aa wkuananywaala wadan

laakiin gaajamac ninkalaleeyahay oo soomaalinimo u haaya aanu jirinin oo raba puntlandna inuu maaragtay xildhibanadooda wax kala cuno somalilan hadii maanta badjet ka soo galana u cuno alowna jabad ahaayo meelahan duurka ah oo saaxa iyo dhulkan ilaa lga dhulkan laga saaray ku jiray hadda soo baxay waa baable hadday yeelaan warkooda

o anaga ay nagu haydo waah inaysanji nimankaa soomalilan layihado doodoodi xuduudda hdaana sax noqonaysa intaas hadaad fahmi weysaan adinkaidin taallaa taadu maanta adinkd ag taallaa saaad u doortaan ga jawaabtadhulbaanta waxaa leeyahay marka haddaad u diyaargarowdaan inaad xildhibaanadiina kala baxdaan nimankan layihaahdo macertenia ee maamulkan puntland sheegtay garawa fadhiya ee qabiilka ah

iss u kala tegi rabo la yidhaahdo puntland garawe fadhiya marka intaa udiyaar garooba dad hadda xabad wax looga qaadayo ama wax loola rugmanayana matiidin daaroodna wakti aisaga bixinina daarood ma wada noolaa karo ma wada joogi karo ma wada harsan karo sababtuna waxaawaaye dad isgumayso oo kala aaminsan inay kala dabaqad sareeyaan way waa masanti